Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ku soo dhawaada daawadayaal qisada dhaxmartay haweeney iyo ninkeeda. Qisadaani waxa ay ku bilaabaneysaa sidatan. Gabar u saaxiib ah akhlaaq iyo diin ayaa guursatay wiil asagana aan ka yareysanin dhanka akhlaaqda, edabta iyo xagga diinta. Waxayna ku noolaayeen farxad aan la soo koobi karin. Ilaahayna wuxuu siiyey laba caruurood oo qurux badan. Aad ayayna u jeclaayeen caruurtooda. Muddo 10 sano ah marka laga soo wareegtay guurkoodii, gabadhii ninkeeda ayaa mar kaliya isbedelay, waxayna ku wareertay dhaqankiisii fiicnaa siduu hal mar ugu rogay dhaqan qallafsan iyo caro aan kala joogsi lahayn. Wuxuu bilaabay inuu ka xanaaqo wax aan macno lahayn. Xanaaqiisa faraha badan wuxuu u keenay inuu xaaskiisa ku xadgudbo, isagoo u geysanaya waxyeelo sida dharbaaxa iyo wixii la mid ah. Gabadhii waxay aad ula yaabtay sidii uu ninkeeda isku bedelay, kaasoo markii hore ahaa mid qalbi jilicsan, dabeecad wanaagsan, lana soo qaadatay sannadihii ugu quruxda badnaa ee nolosheeda. Wax badan ayay fakirtay gabadhii, iyadoo isweydiinaysa, muxuu yahay khaladka aan ka galay aan aniga ogeyn? Maxaan u samayn waayey ee uu iiga carooday? Maxaan ka sameeyey? Maxaan ka galabsaday? Su'aalo badan oo noocaas ah ayay isweydiisay, waxayna ahayd mid habeen iyo maalin ka fakirto xaaladda uu ninkeeda ku jiro. Mana helin hal sabab taasoo bedeli karta sida uu u dhaqmayo. Si kastaba ha noqotee, wax badan ayay isku dayday in ay u muujiso jacayl, dhoolacadayn, iyo in ay la kaftanto. Mar kastana sidaa ayay ula dhaqmi jirtay, laakiin asaga wuxuu sii watay dabeecaddiisii qallafsaneed iyo la dhaqankiisii xumaa. Waxay karaahsatay lafadhigiisa. Wixii ku dhacay gabadhii waxaa ogaatay mid ka mid ah asxaabteedii, taasoo ahayd mid xifdisan qowlka Alle ee Qur'aanka. Waxay kaloo ahayd mid diinta wax badan ka taqaano, waxayna ku waanisay in ay sabarto, ayna badiso akhrinta Qur'aanka iyo ducada, iyo in ay joogtiiso akhrinta suuratul Baqra. Sidoo kale waxay u sheegtay in ay ilmaheeda barto diinta Islaamka. Waxayna ogaatay meel loo laabto in aysan jirin Alla mooye. Waxayna bilaabday salaad, soon badan, duco badan, istiqfaarta, iyo istaagidda salaadaha saqdii dhexe habeenkii. Waxay kaloo bilaawday inay caruurteeda barta diinta Islaamka, xifdisiisana Qur'aanka Kariimka qowlka hebe. Waxay kaloo bartay siirada suubanaheena Muxammed sallallahu calayhi wasallam. Subixii xigay wuxuu bilaabay ninkeeda dhibaato kale oo hor leh, ayaga oo dul fadhiya miiskii cuntada, isagoo ku xadgudbay xaaskiisa, dharbaaxana kaga dhuftay wejigeedii quruxda badnaa, wuxuuna gurigii ka baxay asagoo caraysan. Bixitaankiisa kadib, waxay bilaawday akhrinta suuratul Baqra, iyada oo qalbigeeda iyo dareemaheeda jooga Alla idinkiina u oyneysa. Kadib waxay wacday hooyadeed iyo aabaheed iyadoo oyneyso, waxayna ugu yimaadeen guriga. Waxayna arkeen xaaladda ay ku jirto iyada iyo ilmaheeda. Intii ay joogeen guriga, waxay bilaabeen in ay akhriyaan mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka qowlka eebe. Gabadhiina waxay dareentay degnaansho, waxaana indhaheeda ka soo qabtay ilin. Wax yar kadib waxay maqleen cod xoog leh kaasoo kala jaray Qur'aankoodii. Suubanaheena Muxammed sallallahu calayhi wasallam waxa uu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira ina ashayaana yafiru min albayti aladii taqra'u fiihi suuratu lfaatixa. Ha ka dhigina guryihiina xabaal, sheedaanka wuu ka cararaa guri dhexdiisa lagu akhriya suuratul Baqra. Dhammaantood waxay u degdegeen jikadii ama madbakhii, waxayna u malaynayeen inuu qarxay gaaskii jikada yaallay ama korontadii ay qarxday. Laakiin markii ay tageen jikada, waxba maysan arkin. Wax kastana waxay ahaayeen sidoodii. Intaa kadib waxay soo aadeen guriga dibaddiisa, waxayna arkeen wax la yaab leh. Waxay arkeen mid ka mid ah mutuleelkii guriga dibaddiisa ku dhegnaa, kaasoo booskiisa ka soo baxay. Wayna ka fogaadeen iyaga oo ka baqayo lana yaaban. Gabadhii ayaa tiri, dhab ahaantii meeshaan ayay ahayd meeshii ay ka timi qeylida. Kor ayayna u qaaday mutuleelkii, waxayna eegeen hoostiisa, waxayna noqotay arrin dhab ah, wuxuuna noqday sixir. Degdeg ayay ula xiriireen mid ka mid ah sheekhidii ugu weynaa magaaladii ay degnaayeen, waxayna u sheegeen wixii dhacay. Wuxuu siiyey waddadii ay kaga takhlusi lahaayeen sixirkii, wuxuuna ku yiri, waxaad ku ridaan dab. Dabadeed waxay ku tuureen dabkii. Kadib gabadhii ayaa la yaabtay ninkeedii markii uu soo laabtay. Waaba asagii oo la soo noqday caadadii hore ee lagu yaqaanay. Layaabka ugu daran wuxuu ahaa asagoo gurigii ku soo laabtay, asagoo faraxsan oo dhoola caddaynayo. Waa ninkii waxyar guriga kaga baxay asagoo aad u caraysan. Maalinkaasna waxaa soo laabtay farxaddoodii iyo sidii ay markii hore ku noolaayeen.
maxaa qurux badan in aad Alla wax kasta magan gasho, aadna joogtiiso wanaajisana digriga Alle iyo acmaasha wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, qisadeenii quruxda badneed halkaas ayay ku egtahay. Qisadani waxa ay ka hadlaysaa in guryaha lagu akhriyo suuratul baqra subax kasto, sababtoo ah guri lagu akhriyo suuratul baqra waxaa ka carara sheedaamada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe taabo gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe. Mahadsanid.